in badan ilaahay baan ku dhaariyay gabo dhanqaawan ee qabta diraca khafiifka ah xaadeedii la arkayo meel fog laga arkayo xaadeedii diracan qaaliga ah 162 euro la gadayay yaa war diracan aan waxba celinaynin aan qaawanaanshi waxba dhaamin ee xaada qofka laga arkaya ammaanida ilaahay aanan asturi karin war waxa kan lagu khasaariyay lacagta lacagta u baahan aabbiyo hooyo qaxootiga jooga dhimanaya xanuunsan maaragtaayay aan waxba haysan oo aradan war lacagahan xagga la rabay in loo diro diracan lagu iibiyey diracan deyntiisi aan weli la bixinin bahalkan qaawan ilaahay baan ku dhaasiyayaa u xiray gabdheheen oo aanan ibliis ahayn iyo shaytaan yaa u xiray yaa saraawiishan sida wiilashii yaa gabdhaha saraawiishan ku dhiganay balaastiga u xiray ee soo saaray baryahoodii iyo maaragtay hibiskoodii wixii oo dhan soo saaray yaa u xiray kubabkoodii soo saaray waxaan ay lugba meel dhigaysa sida shaytaanka yaa soo saaray yaa u xiray gabdhaheenna yaa ka dhigay dharkii loo soo saaray xijaabka ahaa ee la amray yaa ka dhigay gabdhaheenna oo aan shaytaan ahayn yaa goonadan gaaban surwaalkan rafka ah ee karkaran karkaran dulduleele jiiniska ah raagiska ah farquhu ka lushaan waxa kan aan shilin la siisanaynin ee laga soo bixiyey $500 war waxa kan kan yaa u xiray gabdhaheenna xudunta u qaawiyay gabdhaheenna yaa war gabdhaha yaa dhoobada wejiga u saaray yaa indhahoodii bedelay caagaga madmadow u dhexgeliyey yaa suniyahoodii xiiray gabdhaheena yaa bedelay abuurkoodii midabkoodii yaa bedelay yaa sariigtii xishoodtii ka qaaday oo aanan ibliis ahayn waa shaqada ugu weyn ee ibliis uu qabto weeyaan teeda kale gabdhaha yaana canaananine wiilashan surwaalku ka dhacdhacaya ee qaawan ee fotada qaawan kuwan sii socod surwaalkii ka tegaya ka dhexbixi raba kuwan meeshii hoosena raagis ah wasaq badan oo qashinka magaalada dhan xaaqaya kuwan agtood aan la mari karine boorka badan kuwan yaa ka bixiyey dharka yaa surwaalka ka siibay kuwan yaa xishoodkii ka qaaday yaa ka qaaday raganimadii yaa ka qaaday shihaamadii yaa ka qaaday oo aanan ibliis ahayn war ka digtoonaada laa yaftinannakum shaytaan shaytaan yaanu idin fitnaynin buu leeyahay ilaahay siduu u fitneeyey aabbihin nabiyullaahi aadam calayhi salaam yaanu idin fitnaynin marka waxaad ogaataan ilaahay dharkaasuu noo soo dejiyey oo aanu ku astureyna cawradeena oo qurxoon ayuu noo soo dejiyey libaasu taqwaana wuu noo soo dejiyey nafsadeennana dharkaa quruxda badan ayuu u soo dejiyey iska ilaaliya marka iska ilaaliya nafsadiina yeenay aradnaanin yaani nicmooyinka faraha badan dharka farax badan ee loo soo dejiyey libaasu taqwa yaanay waayin jirkiinana ilaaliya ammaana weeyaan waa laydinka xisaabinaya walaalayaale ilaaliya.